جامعه الجزيره او كميدا حرمها وحبرشاء دالكا كهول غلاها يا ودا بالدغي سالبي ايو طبان سنة غوردي كسو وريغتاي اساس كيدا لابي ايو طبان سنة كدب جامعه دا ايا هيكسن ايسا هرمار ركلا دوان او اي دالكا كسو كرديسي وحانا كاف لحاي اردي غاري سالبا كون سيديد بقو لح ايا لباتان اردي يدو اي من كدن ديكتان افر كون تدبا بقو لح ايا ساقاشن اردي وحانا جامعه دا كهول غلا كدوال سدح بقو او معلن ايا شاقالة بقو كبدن jaamacaddu waxay leedahay 3 campus iyo 6 kulliyadood oo bixiya 22 takhasus iyo 12 xarumood oo ay ardaydu baratika ku qaataan iyo 5 xarumood oo hoostaga jaamacadda sidoo kale waxay hirgelisay xarumo kaalin ka qaata horumarinta dalka oo ay ka mid tahay xarunta horumarinta adeegyada tiknoolajiyada ee JTech xarunta horumarinta halabuurka ganacsiga iyo hibada dhalinyarada ee JIC iyo xarunta cilmi baarista jamhuuriyah ee loo soo gaabiyo JRC iyo xarunta horumarinta xirfadaha ee JBTech oo marti gelisay imtixaano caalami ah oo loogu safri jiray dalka dibadiisa sidoo kale waxaa la hirgeliyay xarunta daraasadka sare ee CJS oo lagu bixiyo takhasusyada loogu baahida badan yahay suuqyada shaqada munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya bahda wax barashada iyo maamulka jaamacadda iyo ardayda wax ka dhigata ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Jazeera engineer Maxamed Ahmed Mahmud waxaan aad ugu faraxsanahay in qayb ka mid ah ujeedkii loo aasaasay jaamacadda uu hirgalay waxaan naga go'an inaan sii laba jibaarno dadaalkaas si aan qaybaha nooga dhiman ujeedooyinkaas intii Ilaahay naga qarsiyana aan sii gaarno waxaan aad u mahadcelinayaa runtii dadkii kaalinta ku lahaa in la gaaro ujeedkaas dadkii na dhiirigeliyey dadkii nala shaqeeyey macalimiintii shaqaalihii ardaydii waalidiintiina aaminay oo innagoo cusub nagu aaminay ubadkooda inaan waxbarno ardadiina soo dooratay cid kasta oo bulshada ka tirsan oo kaalin ka qaadatay maanta meesha aan taaganahay waa uga mahadcelinaynaa xildhibaan cabdirashiid maxamuud nuur jiley iyo sidoo kale xildhibaan cabdiraxmaan maxamed odawa ayaa iyaguna goobta ka hadlay jaamacad jamhuuri sidaan ka warqabno waxbarashadeedii anaga markhaati ka ah imtixaano badan oo kulul oo ma aragtay xaaladooda ilaahay ogyahay marmar haddii aan dib u xasuustaba ma aragtay dhafarkaas waa maasha allah dhafar badan iyo waqti badan ma aragtay waa ku soo qaatay jaamacadda waxaan 2011 soo qaxnay dhamaadkeedii 10 jaamacadda waxaan xasuustaa anagoo ku soo rarnay baabuurkan TM ka leeyahay 12 mar oo qaar ka mid ah dokumentiyada ardadana meel la yiraahdo tiida hadda waan u maleynayaa in hadda ardaygu inuu maraysa u fududeyn tiida inay ku dhumeen oo maalin dambe ayuu la wada boorsooyin lagu wado la keeno dokumentigan adinkaa tiida uga soo tagay qaata yaani meeshaas jaamacadihii laga keenay caawa dadkan aad aragteen oo quruxda badan leh iyo waxaan soo bandhigayay iyo xaflada iyo farsamada iyo farshaanka waxaa hirgeliyey dadkan aad aragteen oo macalinka macalimiinta ugu weyn yahay iyo dakaatiiradan iyo asaatidadan runtii macalimiintaanu xaq aad u badanay dalkan iyo macalimiintiinu ay ku leeyihiin oo laydinka rabaa ardayda caawa loo dabaaldegayo iyo dadka dabaaldegayaba heerkaas laga yimid iyo heerka maanta la joogana aniga mar walbaba runtii sababta aan mutafaa'il ugu ahay oo baladkan u jeclahayna waxa ay tahay horumarka la taaban karo ee aan u jeedo ee pointiga laga yimid iyo midka la marayo ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed barre maxamuud runtii jaamacadda jamhuuriya 12-keeda sano wixii ay soo martay marxaladii ay soo martay waxaan noogu filnaa kilibkii koobnaa ee aan halkan ka daabannay waxaad dareemi karteen in maskax badan iyo in la geliyo aqoon badan aynan ku imaanin heerkan hadda halkan ka daabannay si yaroo fudud iyo dhaqaale yaroo laisku dar inaynan ku imaanin waxaan ka dareemi karnay kilibkii aan daabannay 12-ka sano wixii ay soo qabteen jaamacadda jamhuuriya runtii waxaan dareemaa markii laga sheekeynaa hadda ardaydii ee soo saartay waxqabadkooda fiicnaa ee ugu dambeeyay ardaygii u xalliyey mushkiladii dhibka badneed
ونوشة قدوميه محايت ولا ماي بانك إن لقيها الجامعة الجمهورية ماشي اسمعني كويسيس فرحدنا هدي أدو كده دلال كميدة ويورو UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريمير ولا أيضا كو قاريسة إنكير شان دقيقة كفائي سفر صدان ولعقها قدر إهل كاي إيدتك عجعش هاي بريمير ولا